دب خسارة بان جيسته ايا ككعي كالين كو تالا قدا مغالا دا عير غابو كاسي او كو فيداي دوكاما دا كو هاري ريسان دب كانون لاغونسان وحا السببي ايا سيدانو كالي مالين تيشال ايسلا كالين تانيقوا كعي إساقو لغو غوليستين لدميو حسا يشه دب كان ككعي كالين تاسي ايا ساعدا بدن غادتين لدميو يدوان وچرين دب دم اسكا قيب قادان ايا دمين تدب كاسي ما دام آني مغالا دا عير غابو يو قودا هان بقوبل كسان اقلاهين وح دب دم اسا كالين تان شداله دب كخسارة جيسته كك كعي ايا وحا ملكي لك اهان ان لغو مقعابو علي قري دب كان اوان جيسان وح خسارة نفيدا مارك لغا ريبو خسارة همال كي يموت كهال كاسي يالي ايا سيدو كالي قبي اهان با قوب تي شدال كوشوف بيشي وحنا دامين تن دب كاني كا قيب قاتاي شعب كا مقالة دا عير قابو ايا عيدا مدى من التاري كا قوبل كسانا اغو استعمال ايا بويا دو بيا بابور تا اسكر رغو ينكا ايا قلب كاشي والا دا قار كامي دا داد كي قوب تاسي كو سوغناو هال كاسي ستار تي في كلا هادلي ايا حكومة دا سومالي لان ku dhaliilay dabdamisla anta haysata gobolka Sanaag uguna baaqay xukuumadda inay dabdamisla soo gaaraan gobolka la la weena ala raajicun maanta waad aragtaan waxa gubatay kaalin shacabkii dadweyni raac ergaabo dhan halkaas hoganayaan mid saab ciid ku qaada mid dhagax yar qaada mid baalki qaada waxa la wax lagu damiyaa la laayey magaaladaasi dabdamis male sekada dhan cagaf taayir ba maanta nafteeda ku biimaysay nin shicib uu leeyahay baa naftiisa ku biimeeyay inuu ku baqtiyo waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda magaalada dhan ee caasimadda iyo maamulka dawladda hooseba magaalada inay dabdamis degdeg u baahantaa taa waa aragtan xaaladda dabdamis baan u baahanahay dawladda waxaan u baahanahay si degdeg ah gobolka loo soo gaaro gobolka population badan baa ku nool suuragal maaha meel intaa in lay ku nooshahay population inay bilaabid dabdamis noqoto suuragal maaha waxaan dawladda ku baaqaynaa inayna soo gaarin halka waxa ka dhacay shilan ilaa shalayto la socday xataa laa dawladda ma hayno waxaan cambaare weyn dusha uga tuurnaa madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa inuu hal dandamis noo keeno hadduu ugu yaraan hal dandamis shilan noocaana ka dhaca بسم الله الرحمن الرحيم waxaan u qasibada ka dhacday waa arta magaalada Ceer Gaabo waxaan u baahanahay si degdeg ah inagu soo gaaran dabdamis baa loo baahanyahay waxa lagu baqtiyaa la waayey carrada dhan baa wada ololeysa insha allah waxaan ku codsanaynaa dawladda si degdeg ah inagu soo gaarsiin waxaanu ka codsanaynaa dawladda maxamed axmed siilaaye uu ka yahay madaxda inaanan wax daryeela ku haysana sida hantidii dadweynuhu u gubanayso cidalaala iyo ciddanka inaanay jirin cadsiyadada iyo arrintaa socota waxaan halkan ka dirayaa baaq dhiila ah oo aad iyo aad aan ugu boorinayo dadka ay dani ka hayso gobolkani inay si degdeg ah muddo toddoba cisho gudahooda inay dabdamis kula soo gaadhaan waxaan ka naxayaa kaalinta gubanaysa maalin kasta dabdamis in loo keeno magaalada Alkacawr maamulka u sheegaya iyo xukuumadda sare degdeg in loo keeno anigu codsanayaa yaa naaru kuuni bardamo salaamu calaa ibraahim ilaah wadaanu ku wakiilannay ilaah wadaanu ku wakiilannay ilaahu naga baqti dabka waa maalin kastay gubato waa sida kala goyn dabdabis ma jiro magaalo intaa leego dabdabis weeda waa khasaare raajicuun waad aragtaa arkaysaan maqlaysaan ilaa yoshal halkaas waa gubanaysay wax gurmada u yimada shacabkaas saaxiibo biyaa kula yaacaya hadda waxaan soo gaaray ciidankii qaranka ayaa imika soo gaaray waa magaalo aan dabdabis lahayn waxaanu xukuumadda sare ugu baaqaynaa in si degdeg ah dabdabis loola soo gaaro imika kaalin dhan baa gubata guryihii dhalo dhan baa halis ku jira waxaan leenahay si degdeg ah in kaalin in dabdabis looba soo gaaro madaxa saadka ciidanka militariga gobolka Sanaag Saciid Axmed Maxamed Chorochoro iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaleye Sheikh Axmed ayaa ka warbixiyay khasaaraha dabkani geystay xukuumaddana ugu baaqay inay dabdamis la soo gaadho magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo adbaara saddexdii bartii saacad ee talabnimo waqtiga casr ayaa waxa dhacday in uu dhacay dab aad iyo aad u laxaad badan meel ah taalin shidaal ayuu bilaabmay ilaahay mahadii ciidamadii qalabta sida iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh oo muwaadiniinta ah waxa ilaahay qadaray inay usoo durmadaan maanta waxaa ka dhacay khasaare dab ah oo kaalin nin Cali Gure laga kaalintiisa gubatay shicib dowlad cid waliba waa loo gurmaday kaalinta maqaadiir iska dhacday bay ahayd ilaahay waxaanu leenahay cawl khayr qaba ilaahay kugu bedelo calow waxaanu leenahay dowladda gobolkan iyo degmadani waa bilaa dabdamis dabdamis la'aan ayaa jirta dabdamis si degdeg ah nolola soo gaadho nala kaga caawiyo
هدنا وح خسارة أو كشرة أو نفاد ما شرو لكن خسارة مالو كشرة جرجين ولا دمي أو عبد الرحمن أحمد إلس